السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليل كسر هذا برنامج كي نقول وهبين كسر أحد وبرتين إن أتكدا وطن كالسن تي في عا وبرنامج كي إن أنا قلت على يدي سجدنا يا وحاول كسر بسيه أرمها بالشدة أنت بدن والله سعتان مدوين كي لبدي السنة إلى صور لافي أنت بدن وحاول كهذيني أرمها بالشدة رنتين عاديات عيان وكو شقي أنت بدن وحاول كهذا نعرورته لقاته يكو دليل الحبس كلادرو إيو guriya oo dadka Soomaalida runtii dhibaatooyin fara badan wadanka ka hays crisis guriya aad iyo aad u weyn yahay marka madama arrimaha bulshada caawa aanu ka hadlayno waxaanu ka hadli doonaa waxa ila jooga oo barnaamijka iga qayb qaadan doona in aad iyo aad u muhtarama walaal qaali ah imaam ah sheekha nagaynimid wadankaasi Mareykanka sheekha magaciisa waxa la yiraahdaa Sheekh Cabdiraxmaan شريف محمد ونشيخة بيسن ونشيخة بارك الله فيك سيدو كره وحاو دقين ودن كاس امريكنكا مينيسوتا مينيابلس وحاونا امامكا يا مسجدك وين اللي يرادو دار الهجرة شيخ وحكو برتي شعبد الرحمن وحكو برتي ودن كاس امريكنكا وحونا برتي عرمها قويسكا وحان كرو دولينا بالبركة كسو شيخ اذي ادبان كو فضلينا انا استوديا كاسن تي في اتماتو وبرنامج كان نقل خطواتو رنتي نادي ابن جعلنا ولا لها من صوت رنتي ولا الخالي او رنتي انو جعلنا ان اسبرنو ام از ماركت تي في از سومالي ان اسبرنو او دد كما ركت مدخدا اما مسؤولين تو شعبك اما امدا ام هيدز اوف ذا كوميونيتي ان انو برنو و فيري امبورتنت وحا لغا مستقبل كان انو نمادنا مش oo aanu anagu istii anagu Carlson TV ahaan in aanu idin ku nimaano maartay goobaadka aan aadka aad maartay ka shaqo gashaan waxaan ka hadli doonaa number 1 waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasha runtii aad iyo aad ku min qaabke ayaa ugu fudud ma yanaan dhihin sidee buu islaamku u arkaa qoyska بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وبه نستعين على امور دين الدين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مرحبا السلام عليكم ولا لو وحان امهد علينا يا كلسن تي في مامولك يا شقالها يا ادي او دعالا فرصه قاليه اد سيسن ادي اد ما سنتيهم مركا لبعض وحان امهد علينا دادوينها ان داوان ادوك دعالديس ان داوان ايغو ادي اد ما سنتيهم انت مركا كسو غدبو markaad fiiriso qoyska iyo islaamku sidoo u qiimeynayo islaamka ilaahay ba soo dejiyay subhanahu wa ta'ala ilaahay markuu soo dejiyay wuxuu og yahay bulshadu waxay ka ay ka bilaabataa ama ka unkantaa qoysas weeyaan marka markii qof wanaagsan la helo ama fard wanaagsan la helo ayaa waxaa la helayaa qoysas wanaagsan markii qoysas wanaagsan la helana waxaa la helayaa community ama bulsho wanaagsan ayaa la helayaa nidaamka islaamku wuxuu arkaa oo yiraahdaa qoysku وأول لغنة في المجتمع وبلوكيتي على دحديق أول المجتمع أما بلشون ميل دكتا ويا صدر تيب إسلام كوف أبي في جلنيا قيس كإلا إلى عليه وقيس كلا محل دورة إسلام كوف في جلنيا وحن كسر كوريا مثلا لا جواب تسكر وحلا إلى هذا ما كلا في عقدية ذا يهشي سيدا لجلو هشي سو إسلام كوف يسرع أي لروح عاد عدك وهشي سك جور ككلية والله وحوله سبحانه وتعالى واخذنا منكم ميثاقا غليظا فكل شيء كان لو قف اس غورسويسا فكل شيء كان الهي وهو عبر سبحانه وتعالى ميثاق او وحدغا يا غليظ او وحدغا مركه معنى لو قف اس غورسويسا وهي اسكو غورسنيان عقد اي هشيس هشيس كاسو ادق او ادق با اسكو غورسنيان سداس اسلام او ادكيه او وليه امارته وان قوسك عاديات لو الىاليو islaam wuxuu ilaalinayaa si qoyskaasi uu qoys meel dhala u noqdo labada qof ee isguursanaysa marka isguursanayaan inay isweydiiyaan ujeedada sababta la isguursanayo waa maxay oo just meel isjeclaado oo kaliya mise purpose iyo hadaf kale oo jacaylka ka dambeeya ayaa jira haya jacaylku waxa dhici karta inuu kooban yahay u dhamaado marka islaam wuxuu dhiirigelinayaa qofka akhlaaqda leh qofka diinta leh qofka qoyska dhismihiisa garanaya rag iyo dumarba in la guursado ay islaamku dhiirigelinayaa oo wuxuu leeyahay fadfar bidaati diin midda diinta la kulliibaan diinku marka ma aha kaliya muuqaal wa akhlaaq wa aadaab wa habdhaqa wanaagsan weeyaan marka rag iyo dumarka markay isguursanayaan qofba qofka kale uu rabo inuu caruurtiisa ama aabo noqdo ama hooyo u noqdo inuu yiraahdo qofkeen dooran lahaa qofkeen doonaya inuu caruurteeda hooyo u noqdo qofkeen doonaya inuu caruurteeda aabo u noqdo in la isweydiiyo ayaa muhiim ah taas markay dhacdo isla oo hadana taa la doorto islaamku wuxuu ka sii hadlayaa oo kale taariikh kale oo cajiib ah oo ah
وأدس جورستين وأدس ست مادن وأدس دورتين جورج محارفة إنه مركب وكل اسمه واحد دونه إنه كل اسمه واحد لهذا وجعل بينكم مودة ورحمة فكذا جعل بدس احترامية بدس سمح حريصانية بدس قدرينية بدس كلا دمبينية بدس يعني محوها وذا هذلايا بدس سداس أي إسلامك دوني أو قوسك سداس أي إسلامك أو أركا سداس هو الدوني إله سبحانه وتعالى قوس الناس نوع عص إن عدسنا يقال له الدوني دعاله أدي هذا المصنطة بالشيء اللي صار معنا هو بالشيء مصرينا وحيكسوا هالجيران وطن كينو وطن إسلامه أقوني البحر مو ما يصل لهم ودمضان إيمان تي إيمان مشكلة أدي أدوين أي برشاد الصومال ذو كلا كلا تي وبرشوين ككلا أنا كلا كل من تاسوا فرين كورون تي أدي أد برشاد الصومال ذا وقصي بدنية يقبل نرد لفت قدس كورسني سو متقع من كذب كلا تجيسة محيط هذا بعد تضع سعد مالينس سؤال هذا في عوي الدعاء وحيلا تهين مهم تهين مركان كهلا إنه برشاد الصومال ذا قلبات كتمن لبعد تضع سو gaadhay gaar ahaan qoyska ina dhowr xaabood fiirino mid koobaad markaad fiiriso bulshooyinka soo qaxay ama wadamada u soo hijrooday ama qoxti ahaan ku yimid intooda badan waan ka duwanahay inagu inagu waxaan qaran burburay oo dadkiisa hal mar u soo yaacay af Soomaali waxa uu yahay habqan dad soo habqanay ayaanahay qofkii mutaallimka ahaa qofkii dawladda xataa madaxda jiray u sareeyay qofkii aan wariyay magaalada tagin oo kaamil waayeelka ahaa kaamil dhalinyarada umadaba hal mar يا سوق هذا وان سويا على مرك يا عتان كي بمرك مرك هن سوق هني أو إنه سو سوها بقمة وحن نمد ود مدن أو وحفر بدن أو وانا جن وياله وحفر بدن أو مارتي تحدي أو تشالنجز أما إذا تيجون أيامين أيام نمد وحد من ده مرك ولو حن كجرنا وحن إذا هذا النهر مرة المرة ما ينال ولو حن نارس ويدينين ود مدن وان نمد سدان أمين ولا أنا أنا أو مسلمينا سأشها ما نارس ويدينين ودمنا وانمد حقاً بانكون مدواسح وانسوي يعني وانا رسول أولي وانمد وان دقني سدان مرك أقول ورانا أنه مسلمين تامينا نسوي ديني إن بقى ما إلاقى المجمدة ولي برسالة واحد حرام وانا قولا يا أي الله لي هذا إنه ولي كجرته إن بقى ما إلاقى المجمدة هو وحنكو ورا يرسلنا هاي سدان دين تيدينا أهيستا ودمنا ما أن أرفع القراء أي أنكو ورا يرسلنا هاي تاسو مركا ورتا وصاب وعلاد قود أو كينيسا إلاد الله وانده هالا وحال إيدا هذا مركا سيكرا موفي ريو وحال إيدا هذا جرسا مرة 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 كدين مرة كدين مرة كدرو بمعنى وام هاي درس كان مركا عرقت سو عاد كان يدون حريك دنا تهذا وكان بدو كان بدو أساس يقبته مركا دم وات كل رد يا ليسا مركا دم أنا أقول لك كدر هذا يا سو الجرا مركا ودم مثلا مرة فرد دم بقيسس كل استركتشر كو أمسو إيه بسويهين أين أهين سي محقوس كو عاد يحب بدينها أين أهين مركا فرتان كو وسعليها وبدينها ودم مثلا لما يجي مركا نمت ظروف تاسقنا بإن الله سامي ليسا وأهل لباد أو كنيسة بربكة أريد أصل الحالة مثل ما أبدو كنيسة وحويان أو قريب من كقاعدة ليسا تعالوا واحد أبتها مركز ودن كني جوني ودن إسكا كوبان أيوها هكوبنا هذا واحد أدي أدي جرتي قرية من الموحة كل ولادات كليتهم وحد عكس الجبل إلى هندي تعلمات فربنا وحلنا ولد ولا لهد وحلنا ولد وكاجد وهو يلد وحلنا ولد خبرير دت فربنا وحد عكس تويلك حتى أهل كيسة دت فربنا وعاون غير لنا ورايان ما أنت مكن لي أنا هليمت وحدك تهي وحي أربنا ماشي مجران وحسوا قال إسكت صوبنا أنا عدن ويلك يا جبل إكلية إنسكت صوبنا أنا عدن وقال إشارة أنت هسوا عاونات هذي جتي ما أنت إني ويدو مركو ده ما ده إسكت صوبنا أنا عدن لبعتني أرتسي أي بدن تهاي المركي ومركا ويمادو اسكت لا حول بدن إني يمادو اسكت لا مركو يمادو هدنا مجران ولي ويجران لكن سحول بدن يا لون نقضى مركا يا لون نقضى يو ودى مدى إيه حبرق الكوغانا فهمسن كالتر كي دين تيدا فهمسن أو لون نقضى والله بدا القفة اسقبتي أما اسكت لعي تحدى حاجة السماية وقفة الواجب كلها أتل مانو بكو حاد مودا أرمها صولا يا وحي كيريا وقويسسكو إلي سي سهلا وبربران أي كينيان أنا ما كنت حيرتها إلى أن أباهن هاي سؤال شيء أهي سيدان أقول لي رأى ناكي نبا مسلمين سيدان وقوس كيم وقوس حب بنو أهالا سي أرور أو تيالة أو مناكتين أنو سو سارنو سؤال شيء إلى سوي دينو وكوميونيتي وكوال هذا ذاتك أقوليهن كا ذاتك علمها دمركا وضياشا هو يوش إلى غوضة طيب قليو ودبيت كان لفرو
ولي تي في نسا كرسني الفرطان أرنت أيضا وضف فرد أرنت على ذلك الجلية أيامهما صارت سلاح هانية ولا سمع مسألة شكتي أبو وفرها ماركتي لفنورتا فاميليا ما قويسك مشكلة دي ماشي عن جرتو دمضان وحجر وحبنا في دولة السيو sometimes problem ku weyn oo Soomaalida ay halka ay ka iimaanaya sida ay daawo loogu heliya in mas'uuliyiin labada qof ay mas'uul noqdaan oo ay si walaaltinimo oo islaanimo ay u wada qaybiyaan sometimes filimada waxaan ka arkayna iyadoo qosol qosola in gabadhu reerkooda wax u direysay wiilka reerkiisana waxba loo tirin halkaana ninkeena markaa shaqeyno conflict meesha uu ka iimaanayo marka ayadoo runta aynu taabanayno أما مشاكلات في البدن وجرى أي دمر كغاركوت حق بدأ يجليان أرماها سو سيرة ذو أركتا نقويس كوحي اللي أقر سينيا سؤال في عمومي وحي لا تهي له مهم تهي أرنتا ليس سي كالما دعنا بنفيد كا أما دتك لو عاوية أرنتا وحا مهمة إيه نقنين صواب قريها الدميسة لا أي نقطة صواب قريها وحطرتا إيه نقطة سيدا سال الدولية وانا سيدا سيدا الله يسكر ربوي وحا مهمة أباها إيه هو يرمى كور إيه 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 هدان قريا أنا قاعد سالي أرورنا أنا دولة نينا بالله وحان ربنا مركا أرورتا الذي يعنيه سأقول ولا الله إيه هرت سؤال شيء إيه سويديو ومهم وحاك الله مهمة جعل إيه سويديو way abaha weyn iswaydiyaan hadaan anigu maanta ku jiro tusaale ahaan waalidkii way guri ay dawladdu siisay oo kaalma ama xoolaha tana fiido oo kaalmo dawladdu siiso ilmahaayga ma sidaas ku jiri doona mise ilmahaayga waxaan rabaa inaan ku ilaahdo waa inaad nolosha ka baxdo oo adu aad noqoto dhaqtar adu aad noqoto lawyer adu aad noqoto engineer adu aad noqoto social worker adu aad noqoto muxuu aha muxuu aha therapist adu aad noqoto qof isagu xistara isku filaada bulshadana wax tara guri dawladdu kaalmeysay iyo project aan degan ah guri isagu isku u leeyahay daga oo sidaas ma ku dhigi gelinaa mise ilmihii laftiisa waxaan rabnaa aniga hadaan ku noolahay noloshan inuu taasna ku noolaado oo circle-kaas aan dhammaanaynin ayrta aan dhammaanaynin burburka aan dhammaanaynin miyaa nagu jiraya aniga dadka waxaan kula taliyaa oo si publiga u idhaahdaa masaajidka aan labka aan ka idhaahdaa tv-da aan ka idhaahdaa waxaan rabnaa waalidku inuu ilmihiisa ku dhiirigeliyo aabba uu hooyow hadaan anagu maanta cayr qaadanayno duruuftaan nagu kalafto inaan qaadanno adigu ma rabna inaad cayrtaa qaadata berrito waxaan rabnaa aad ka baxdo oo jaamacadaha ugu wanaagsan ee waddanka aad aado waa in ilmaha marka lagu dhiirigeliyo Cambridge iyo Oxford inay aadaan oo ilmuhu waxbarashada loo tilmaamo oo ay arkaan aabbahooda waxbarashada qiimeynaysa taas marka waa qayb oo laga fikiro waa ka baxaynaaba nolosha taas waa mid midda labaad ee muhiimka waxa weeye labada qof inta isku qornaadaan oo haduu xataa mid shaqeeyo oo ina waxa soo galana ayna kala qarinin runta ay sheegaan si wax xaq u leeyihiin ay u helaan waxayna xaq u lahayn ayna u qaadanin maxaa jira mar walba oo raadis waxaan xaq u lahayn waa mar walba gurigaagu uu gubanayo dhibaato ay jirto marka muddo ka hor mar waa xaraam xaraamad adigu quudan arurtii quudin xaraantaas marka way ka soo fiday reerkii arurtii midda labaad waa tan keenaysa in la isku qabqabsado oo la isku xagxagto waa waxa sahlan weeye taana waa sababta labaad ee keenaysa weeye marka in la yiraahdo waxay dawladdu in la siinayso waan wada leenahay ilmahana waa loogu talagalay fiirso arruurta dadka halkan joogta ayaa loogu talagalay dawladdu uguma talagalay waxaan aad qaadanayso waxa afrika loo doonaa ma ah afrika waa culays iyo baakaj kale inaga na saaran wey marka waxaa la doonayaa labada qof intay ugu shaqaystaan inay yiraahdaan afrika baahideeda anagana laga rabaa inaan daboolo waxaan ilmahana loogu talagalay in ay ku noolaadaan wax loogu qabto wax loogu investment ilmaha inuu geliyo ilmahana marka la rabaa in waalidku uu geliyo waxa ay xataa helayaan wax iyagu inta isku laayaan isku dirmaan ma aha waxaan ku soo khatimay arrintan in yaro kaftaan dadka xaqiiqa waxaa hadday dadku isfahmaan labada qof ay isqabtaa oo arkaan inay nolosha wada leeyihiin qaraarada ay ka wada dhaxayso su-aashaad waxaa ku jirtay mar aan dhici karta in gabadha dadka wax loo dirgu ebirka dadkii wax loo dir waa meesha buuqu ka yimaado waxaa kale waxaa dhici karta in wiilka dadkiisa wax loo dir gabadha dadka wax loo dir waa meesha buuqu ka yimaado waxaa wanaagsan marka dadkanu laba qof inay yidhaahdaan gurigana waa wada leenahay carruurta waa wada dhalay hantidi iyo noloshana waa wada dhaxaysaa sidaa darteed markii maanta uu soo cabudo qof qaraabo oo xagga gabadha ah waa in la wada tashado la yidhaahdo maxaa inaga goyn kara oonu darnaa inagoo isla wada jirna markuu soo cawdo qof xagga wiilka ah oo xagga ninka ah waa in la yidhahdo maxaa inaga goyn kara oo la sameeya weliba waxaan kuu sheegayaa sir xaqiiqa dadka daawadan ay ka faa'iidaystaan sirtaasi waa midda markii uu ay gabadh eherkeedu uu soo cawdo gabadh waxaa rabaa mas-uuliyadda inay ninka saarto oo tidhaahdo
reerkii aabo hooyo oo isagoo soo degiyo dunaashiidiya dadkii baa soo cawday walaalow ducaada maxay naga go'i kara ninku marka hadduu damiir leo inuu isxil qaamayaa waxa gabadha siin lahayd ka badan inuu siiyo ayaa suuragala markuu isaga dadkiisu soo cawdaan waxaa rabaa gabadha xaaskiisa la hadla inuu yidhaahdo waxaa soo cawday hebel hebel waa dadka waa isaga ehelkiisii weeye caaishay ama zaynaley ama farxiyay ama maxay naga go'i kara oo dadku dad sidaas ay noqdaan taasi marka waxay badbaadinaysaa inaan la isku laynin benefitka yarka waan ogahay idinkan uu haystaa dalka kale uu ka jira canada uu ka jira inuu soo dadbuka qayb ka mida yahay laakiin asalka waxaa la rabay inuu noqdo wax ina saacido ina kaalmeeya laakiin uu burbur inuu keenin baa la doonay hadaan usoo daadegno xagga dhalinyarada waxaad arkaysaa wadankan dhalinyarada aad u fara badan inay isku dishay qaarkood hadda cabsiyadii ku jiraaniin oo ay u xiran yihiin dil dheer oo ay dad dileen sida macnaa qolada brisonka ama cabsigu sheegayaan hooyooyin fara badanna qaarkood ama laba ama saddex ay ka xiran yihiin way dhici kartaa arrimahaasu inay maraykanka sidoo kale idinkana inay haysato maxaad u maraynaysaa arrimahaasu inay horseed u yihiin ama ay yani dhibaatadan kooskanaysa arrinta koobaad waxa waya horta mararka qaarkood mujtamac soo qahay oo meelaha yimid dadka ugu horreeya la first generation ama dadka ugu horreeya yimid dhibaatooyin uu la kulmaya dhibaatooyinkaan inaga kaleenah madoow kalaa inagula jira ama la kulmi ama la kulmi doona laakiin walaa tana muhima ducaalo arrintu waxay kasoo bilaabanay qoyskii aan sheegaynay waxaa la doonayaa aabbaha iyo hooyadu inay ogaadaan islaamnimadooda kadib wax ka fiican oo caruurtooda ah ma jiro saa darteed caruurtooda inay wakhti geliyaan caruurtooda inay dhaqaale geliyaan caruurtooda inay la sheekaystaan caruurtooda inay la hadlaan caruurtooda inay ogaadaan xataa da-dooda korriimada iyo isbedelka inay ogaadaan ayaa la doonayaa waxaa kaloo ducaal walaalo la doonayaa waalidku inuu si saxa u fahmo ilmaha lagu koriyaa galbeedka inuu ka duwan yahay qaabka loo koriyo iyo qaabka loola dhaqmo iyo qaabka loola hadlo saan aniga adigu kusoo kornay iyo dadka africa jooga inuu ka duwan yahay taana inay ogaadaan baa la doonaya oo waa muhim ay tahay maxaa jira duruufta aan ku noolahay iyo systemka aan joognaa wuu ka duwan yahay kii aniga adu aan kusoo kornay marka mara badan waxaan kala hadlaa waalidka oo waxay dhahaan ilma aan la garaacin yaa hayn kara ilma aan la garaacaynin yaa hayn kara anay ugu yidhaahdaan waalidku way banaysanayn inay dili karaan inay garaaci karaan ana marka waxaan ku dhahaa garaacu sidiisa waa khaladba saxba maahaba sidiisaba ama africa ha la joogo ama uk ha la joogo ama maraykan la joogo garaac waa khalad ilma in la garaaco garaac lagu edbiyo garaac cidab noqotona waa khaladba maxaa jira garaacu edbin ma aha dadku inay saa fahmaan waxaa muhiim ah oo kaleeto in waalidka lagu caawiyo ay masaajiddu kaalintan qaataan oo dadka bartay culumta dhalinyarada iyo caruurta ay qaataan waxa yidhaahdo parent in the west se ilmaha loogu koriyaa galbeedka se ilmaha loogu koriyaa galbeedka maxaad yeel way ka duwan tahay qaabkii loo soo kori jiray ilmaha markuu xagga uu jiray marka arrintaasi waa qaybta muhimkee koobaad weeye oo waalidka saaran weeyaan waanaga waalidku ilmihiisa inuu jecelyahay inuu dadaalayo oo ilmo waalid waliba ilmihiisu waa wuxuu ugu jeclaa weeye laakiin haddana tasarufaadkeenna habdhaqankeenna inaan ilmaheenna la socon weyno ay gangs noqdaan ilmihiin aan la socon weyno drop out iskuulada ka dhacay ay noqdaan ilmihiin aan la socon weyno duraagaa dariiqa ku gadaan ilmihiin aan la socon weyno ama ICR shab ay ku biiraan intuba yacni waa wax khaladahu sax ahayn wey marka arrintaa waxaa la doonayaa waalidku inuu ogaado isaga ayaa mas-uul amaam allahi subxana wa tacala xilkaana inuu qaado yaa ayuha aladina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaar taas waa qodob qodob kale ducaala waxaa muhima masaajiddu inay kaalin muhima qaataan waa muhim weeyaan oo masaajidku uu noqdo masaajid galbeedka oo masaajidku uu waalidka iyo waalidiinta u tababaro qaabka ilmaha halkan ugu korin lahaayeen oo muxuu ahaa ilmaha qaabka ugu haboonee loola xidhiidho qaabka loola hadlo qaabka loola dhaqmo maxaa jira waxaan ognahay waxaa la yidhi imaam cali baa wuxuu yihi radiyallahu anhu karama allahu wajha wuxuu yidhi ilmahaaga marka uu toddoba sano intuu ka gaarayo markuu dhashay ilaa toddoba sano uu ka gaarayo wuxuu dhahay muxuu ahaa la saaxiib la cayaar taa micnaheedu waxa weeye ilmihii waxaa la doonayaa markaad wakhti siiso ood la cayaarto ood la boodboodo ood adigu ilmihii iyo adigu waad isyeelanaysaan psychologically ilmuhu marka aabihii iyo hooyadiibu yuu ku noqonayaa saas ku noqonaya close friends buu ku noqonaya toddoba markuu jiray ilaa afar iyo tobanna wuxuu dhahay gaad garee waa maxay wadada saxda u tilmaan marka wadada saxda afkan action waa inuu arko ka waran aabuhu isagoo siyaar cabaya hadduu yidhaahdo ilmihii siyaar cabay ma shaqaynaysaa ma shaqaynayso
أبو سوى هذين بارك الشيء كينا فدي كدر اللي يقبيارد وحن قيمة رهين الميس إلو مناك سنادو سيكون هناك تدعارو ما يمارسه مركو حال الدو أبو هو يدر والله مد يعني مركو حال الدو يا أبها إيه هو يد إن المهو هذا إن الله مركو حال هذا رول مضل أو أبو هو المهو هذا هاي كلا وهذا لا ما ما عرب عربات ولا هيسم إذا كان رب البيت ضارورا بالدف فما شيوة أهل البيت إلا الرقص هذو أذيجي خيرك هذو دربان تمو عروتي يا إسلامتي نو دانسي أنا ويني كنيا سمارية حوالين جرتي قبلي هو يلا أن حاول هتنتا يانا هادين تي برتا ما كان قبل هو يلا ما تنتا حروك يا مسجلة قبل هادين تي برا ليس ما كان أبي بساقو بقنتو ما هو القاية صدقت واحد الدولة يا والدك إنه المهيسة تضرب السلع ما كنت قاعد تدرس إلى أفرادها وأنا أبدأ أقوله نقول ده إلى عديك ولا أديك كراع ولا أديك تهرب أبو هوي واحد والله سمية واحد الله ما سمية سأقول لكن وأنا أركب كرهك وخشيني أما أنا له سن حريصانية سد القاضنية إسقدرينية شقيصانية واحد برشاد قدرينية وأنا أركب المه وقول ده إياه أفرادك لو كانوا لبتنا وما هي خلصار ومسؤولي حل سارة سيودي كس وصوج وحصوص ميسي كونكشن يحصحيب الله سواحي تدرى سنة قرية سيد والهني سيد أفل التوان سنة قارة وحتى هذا مسؤول باطاه وحي أب كوي دمب مسؤول نفط هذا إلالي ساقلقا وصوت تربيس مركز سارة سنة الدولية مركز من شاء جدو أن الرؤون أبق ومه مقاتانو المهي إيو وارد أطلب بران أو أي أرتا قيب كقاتان قيب تصدح حالي يكون أحد الكوميونتية سيد الميريها عادية ذات كلام يتلاهو إنه إلى هذان حال كانوا صحما إنما بحين يأي محيان صمينا مركي لإيشي والأولي ذات أفر بغلو كون كون أدو قياسكي أي يوكي دقان أو صوماليا كبدين جاليد حوق بدنوي ذات حوق بدنوي انت رأيي لقين جاليد صوت ودينة ذات كمي صوتات قاو حال مقياسة لا تدباتن كدباتن شون كمال مقياسة قبل كها كلوة يعني سيدان مركو الفراستراجر كلولة تدان في النو سيدا إيا إسقو حرنتي ما دام عاد المساجد هيسيد ومساجد كلو يوصلين المساجدك الإجران سيدا هذا مرة الإنسان لما مرة عن لقوا أذينا إني أرجع حسد كخيب كلام سيدا هذا وجب البعض سان سيدا هذا وينجيج كلا إنسان بل كوميونيتي لما يشجع جوك سيدا هذا وكل أنت عن تبغى سؤال تعالى أنت أنا طاو جوا أنا أود أجواري قيب تهراه إذا كدت كوه جرت كاهو مليها القيب لقى قالت سؤال سيدا لن يرى الفرح بين حبسك إني ينجرته سيدا وجب بعدنا سيدا كوك على حبسك أقول لهين سيدا أي لن يرى آدي لهين أي أقول بير لهين كوهات تطرف كي كتنميزم كي مشاكل كا محان صمي وكوميونيتي لفتيسو وواحد هذا اوبن اب يا دايلوك وهذا هذا فرن انه سمايو تانا واقيب كذا وحيالها مركا اللي هذا وان كبد بادينا انا مركي ملالي مادو ظروف تقريبا كذا انا يوم حيثت حقيقة اهان ومكا لفقل محاجنا جانيات الصوماليات واتن انت جابتو كراو ماشان تقنوا قلباب ونبا كسي على المراش مركي لان لغفيريو وداتك ان بابانو كامل المراح عد عكات البانا فيتك ايو انو كسي حلوه انك حقا اللي هذا لكن دلال فراب بدني وجرا يعني ما يهين وحان هاي برفكتي معها لكن دلال فراب بدن باجرا تصالان كسيريات صالحا مساجد اسكو حرام او النظام له ايا جرتو امرا فراب بدن لن يرادا سدادان افهمنا سدان اولا تعامل الله سدان اولا هذا الله اسو ويديسا او دورك بلا مرحطة انت اسو نادان اي مضاو دي دادك لا شقية ان اسو يدين يرادا قابك او وهبون ان اولا دقان امان الله هذا الله ونعمه وتسارع هاوي وحكى لهم سمعنا محوها مساجد قارك السكان أنا مجاوك لاتو واحد هذا primary counseling تدك أنت يصير يقول سامي بأن الله تعلنه وقول كأي مسؤولية أنا أي جاذي نوع أي تهي أن كلا تعلنه وقف أو هذا مسؤولية وقانون يا ربعين وقلا سدى أي تهي وحكى لهم سمعنا واحد هذا parent in the west قلبات كسد المهل من كوريا سنابات المهاي وتربية إسلام كهذه دين تاني حضنا يكون نكون كرام مسلمين مريكنا يكون نكون كرام مسلمين يعني واتصال أهم يعني وحان يسوي الدين أو كلاه تمرك قاركو مجرى واحد إذا هذا على مدار ربو قرانيو المهو مرك وكسع ضو الدحم تاسو كلاه أبدا يسوي الدين وضلح وحان عن كرتا إنه جامس كي راجبة إيه جروك وكبيريو أما وكبيريو جامس ديرت كمان يعني الشباب يداعش أيس وكبيريو على مدار ربو قرت مجرتا تحت ما يسوي الدين يعني فتبدا حوار أني الشكر واحد سميني ما أقولك الريسيرج لكن واحد صميمي ضفر بدلنا وراي صميم أنا خبرة دوينة ما كان سجيني إلى كل متوال قدم وأنا يرى اللي مو قرن كرب مركي كسي لا أيام وضرب صحة لا مو قرن كرب وحكى لنا مركي تاس ق
qofka hadaad ku aragto mar fara badan isagoo oo wax la isolation sameeya bulshada ka dhaxbaha saaxiibada hal mar ka dhaxbahaya family iyo la joogooyay ciyaartoodii aan rabin hal mar uu go'aan isgeliyay waxba khaldan khaladku marka ama waa jirro oo cudurro depression iyo laga yaabaa inay soo socdaan ama waa jirrada kale oo qofkii mushkilo kale oo dariiq wada xun buu agta saaraya waa in la ogaado waxaa ka mid ah qofka mar walba wax la yiraahdo muxuu negative iyo aad un aabihiibu aadeen hooyadiibu aadeen community-gu aadeen dad waxgaradku aadeen galbeedka iyo systemku ummadoodu aadeen baruumu sheeganaya waxbaa khaldan marka taa lafteeda waa in laisweydiiyo ilmaha laga yaaba in waxbarashada ku fiicnaa oo iskuulka jeclaa oo hal mar waxbarashadii iskuulkii ama galalkiisa hoos ma u dhacaya ama uga nacayaaba oo wuxuu odhanayaa ani iskuul gaala ma rabo anigoo dadka wax ka barta ma rabo meeshuna u joogo waa lagu nolya ama haduu shalay xataa uu haystay maalan a iyo b iyo darajo fiican uu haystay halkaasa ilmaha b iyo f riisan la-aan oon la fahmaynin hadaad ku aragto waxaad arkaysaa oo kaleeto dhici karta ilmihii oo laga yaabo hadduu saaxiibanaha kork markii intu bedela saaxiibo cusub oodan aqoonin oo aan la fahmaynin hadduu yeesho waxaasoo dhan marka waa calaamada lagu garanayo waxbaa yaro khaldane xaggeen caawimaad ka doontaa isaga ilmahayga aan uga hadlaa marka arrimahaasoo dhan baan marka qaarku isweydiinaa oon ka wada hadalaa yacni waa ii sheegtay masaajidkan inuu ma masaajid keliya daarulhijra mase masaajido kaloo fara badan ayaa ku yaala eriyadaas minneapolis aad degantihi daarulhijra waa masaajidkii ugu horreeyay oo communitiga soomaaliyeed markii uu tagay meesha aan samaynay weeye laakiin masaajid kaloo badan baa ku taala masaajidaas ha noqoto yacni masaajida ilaahay muslimiin ba waa qof kasta muslim uu ku tagan waad garan laakiin masaajid fara badan oo soomaaliya maamusho kuwa ay oromo maamusho kuwitka oromad u badan yahay kuwa tusaale ahaan carab ama baakistan kuwa african american dadka la yidhaahdo marka la isku celceliyo gobolkaas ilaa dhowr iyo afartan masaajid ayaa gobolka keliya ku taala yacni dhowr iyo afartan masaajid oo dhowr iyo afartanka taqriiban dhowr iyo labaatan kamid hadayna kaba badnayn ama dhowr iyo soddon kamid ahu waxay yimaadeen labaatankii sano ugu dambeysay ee dadka imigrantiga soomaali u badantay uu gobolka tegay ayaa la sameeyey ama kuwa la gatay oo boqolkiiba boqol masaajid hadda ha noqoto ama kuwa ijaar loogu jiro ha noqoto yani marka masaajid fara badan baa gobolka ku taala yani gudaan marka imise soomaalidu leedahay markii la fiiriyo masaajidadaas masaajidaas dhowr iyo afartankaa markay u yaraato dhowr iyo labaatan soomaali baale markay yani taqriiban lacagtan waxay dowlad kasoo qaateen bulshada iyadaa iska warwarsa bulshada weeyaan annaga weliba haggaa marka la joogo dowladda systemkeedu waxaa si sax loo dhaqangeliya wax la yidhaahdo muxuu aha state-ka iyo diinta in lakala saaro marka dowladdu hal senti ama hal pound kugu caawin mayso waxa weye masaajidaas kuwa la gadayna communitiga muslimka un baa gaday kuwa ijaarka loogu jirana ijaarkiisa communitiga muslimka un baa bixinaya marka hal wax oo dowlad aad ka helayso ma jirto wax dowladda lagu tiirsan yahay ma jirta yacni markaan usoo dhawaano dhalinyarada soomaalidu xabsiyada kasoo kow dagaalo fara badan ayaa dalkeena ka jira meel kale ka jira qaarkood waxaa leeyahy meesha isku qarxinayan sida madaxweynaha maraykanka uu sheegay oo waxa uu leeyahy dadkan qaxooti dhaba maaha arrintaas sida ayaad uga badbaadaysanaas leedihiin haddii uu labaatanka bisha uu qaato madaxtinimada waddanka maraykanka bismillah su-aal fiican weeye arrintaa ku saabsan iyo dhalinyaro soomaaliyeed ay intay ka tageen galbeedka ay muxuu kooxahaas xagjirka ah ee bilaa naxariista ah islaam shaqo kulahayn ay ku biireen waxaan umalaynayaa wax oo madaxweynaha maraykanka uu sheegay wax oon ognahayn weeye wax muuqata weeyaan waxaa laga tegay UK waxaa laga tegay Norway waxaa laga tegay Denmark waxaa laga tegay Minnesota waxaa laga tegay meelo kaleeto yani Australia waxaa laga kale meelo badan baa laga tegay yani dhalinyaradaas intay ka tageen ay ku biireen kooxahaas intaa halka isaga usoo gelin communitiga waxaa muhima inuu yidhaahdo sidee baan uga hortagnaa arrintan oo innagaa xilkaas marka koobaad u ina saaran yahay ilmahan waa ilmaheenii weeye waxa baabiyo mushkilada ku dhacayaan waa iyagii weeye waxa wax burburinaya waa iyagii weeye waxay khatarta kusoo noqonaysaan waa iyagii weeye marka inuu communitigu isagu arrintaa isweydiiyo oo dhahno sidaan uga hortagnaa waa muhim weeye communitigu inaan ogaano arrintaasu inaysan diin islaam lug kulahayn oo ilaahay subxaana watacaala iyo risaaladii uu soo dejiyay qur-aanku ay beri ka yihiin ka baraati diibi calaa dami yuusuf siduu beri uga ahaa dhiiggii ruwaagii lagu masabitay dhiiggii nabiy llaahi yuusuf siduu beri uga ahaa ayay beri uga yihiin kooxahan waxaanay samaynayaan ilaahay iyo diintiisuba yacni maxay ilaahay diinta wuxuu usoo dejiyay waa naxariis wama arsalnaka ilaa raxmata lilcaalamiin diintan waa naxariis weyaan diinta waxay usoo degtay inay noolayso ducaalo inay biniaadamka noolayso waa ka alla oranaya subxaana watacaala muxuu ahaa min ajli dhalika katabna calaa bani israiil annahu man qatala nafsan bigayr nafsin ofsaada fi lardi fakaanamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanamaa axya annaasa jamiican qofkii qof hal qof xaq darro ku dila wuxuu la mida qof dadka oo dhan laayay
qofkii hal qof badbaadiyana waxaan qof dadka dhan badbaadi marka diinta islaamku waa diin badbaado weeyaan waa diin ixyaa iyo nooleyn weeyaan waa diin wada noolaansho weeyaan marka inaan message-ka iyo fariinta community-gu si fiican u gado si fiican dhalinyarada iyo masaajidda iyo miyiga looga wada hadlo waa arrin muhiim weeyaan taas marka waa qaybtaas qaybta kaleeta annaga iyo saameynta ay nagu yeelanayso annaga waxaan ku qanacsan oo qanaca badan aan ku qabnaa xaqiiqa ahaan yacni aan ku qabnaa sax ninka madaxweynaha hadda la doortay udoonta bisha labaatankeeda inuu xilka la wareegi doono in fara badan buu la dagaalamay muxuu ahaa muxuu yani waan oran ula dagaalamay siyaabo fara badan buu intuu kambeynka ku jiray islaamka iyo dadyada laga tirada badan yahay intaba uu naqdiyey oo waxuga sheegay oo uu yidhi laakiin xaqiiqada la hubo waxa weeye wadanku waa wadan nidaam la weeyaan mar haddu wadanku nidaam leeyahay waxa weeye ma aha dunidii saddexaad ee wadamadeeni hal qof uxorabo iska samayn karay ma aha yacni marka wadan nidaam leh shuruuc leh qaanuun leh awooddiisu ay xadidan tahay wuxuu samayn karo wax yar oo aan ognahay muxuu ah waa wax kooban weeyaan marka xaqiiq ahaan cabsi faraha badan oo aada iyo aada usii badan ma qabna yacni marka kolley barashar wuu iman doonaa culays wuu iman doonaa laakiin qaabka aan u malaynayno inay ka duwanaato ayaan rajo badan ka qabnaa yani marka insha allahu tacala halkaasu masi dhibanaan doonto biinshaallahaad iyo aad bay umaadsantahay xagga ka community ahaan ama soomaali ahaan intee ayaad la xiriiraysayn dowladdii hadda tegaysay ama dowladda cusub ee hadda imanaysa voodkasna ka qayb qaateen as a community soomaaliya maday ku leedihiin hadda gabad baa soo baxday oo ku jirtaan umalaynaa aqalkan xaafad gobolka idin in la yihahdaan umalaynaa gabadha waa la eedeynaya laftigeeda marka guud ahaan idinku sidee baa dareemeysaen as a bulsho ahaan dadkiina minnesota degan maraykanka degan markii leego engagement xagga dowlad idinku ma tiin dad involved ku ah maaragtay political arenas of united states su-aal aada u fiican weeye united states waa qaaradan weeye waa konton gobol ama kon dowlad isu tagay weeye meelaha ku badan yihiin dadka muslimiinta ahu waxa weeye qayb facaala ama qayb xoog badan baan isku dayna inaan ka noqono gaar ahaan dhowkiisana ugu dambeysa yacni laakiin markaan usoo noqdo soomaalida oo kale gobolka minnesota kana examblekaasi gobolka minnesota waxaa ka soo baxay qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo dowladda dhexe ee maraykanka kongareskeeda ka qayb gala gobolka minnesota ayaan kasoo saarnay oo kasoo baxay waa ninka asalkiisu african american oo keith ellison wuxuu kasoo baxay gobolka minnesota isagaa laga doortay waa qofkii ugu horreeyey muslim ah ee kongareska maraykanka dowladda dhexe ka qayb gala ayuu noqday marka waa dadaal aan samaynay weye xaqiiqa ahaan oo uu kusoo baxay taas waa qayb weyaan marka waxay kutusanaysaa inaan engagementiga aan arrinta sheegtay aan qayb weyn ka nahay ayay kutusanaysaa waxaan soo baxay oo kaleeto tusaale ahaan baladyada waxaa la yihahda ama dowladda hoose magaalada minneapolis muxuu ahaa city consolka dadka la yidhaahda ee u taliya magaaladaas nin soomaaliya ku jira cabdi warsame la yidhaahdo isaga laftiisu marka doorashu kusoo baxay yacni marka waxay kutusinaysaa qayb ka mida inaan ku nahay waxaa kaleeto hadda jira gabada ilhaan cumar ayaa soo baxday oo maaragtay iyaduna iyadu marka magaalo ma aha waa gobolka minnesota weeyaan guurka la yidhaahdo sharci dejinta ama legislatoriska ayay iyaduna ku birtay waa gabadhii ugu horreysay oo muslima taqriiban oo iyaduna soo baxda weeyaan marka waxaa la dheeriyey saddex beri ka hor ya bisha saddexdii baa la dheeriyey bisha jan saddexdii baa la dhaariyey kitaab qur-aan ku dhaaratay marka way soo baxday marka waxay kutusinaysaa inaan qayb ka nahay annaga xataa waxaan qayb xooga ka qaadanaa iska daad communityga masaajidda waxaan ugu yeernaa dadka politishinka ama siyaasadda orday ee muslimiinta ahayn ayaan ugu yeernaa masaajidda markaasa waxaan dhahnaa haddii la doorto maxaad noo qabanaysiin haddaan cod idin siino maxaad rabtaan inaad communityga muslimka aada u qabataan marka iyaga laftooda inaan la hadalno ayaan samaynay oo waxaan ku martiqaanaa xataa masaajidda yacni waa qayb ka mida dhalinyarada yaryare ee wiilasha gabdhaha iyo waxaan tusinaa inay qayb ka mida bulshada yihiin marka marka qaada xataa intaan abaabulo ayaa waxaan u qaadnaa inay aan geyno guriga looga taliyo dowladda gobolka muxuu ahaa guriga looga taliyo inaan geyno oo marka mid walba xaafadiisa qofka laga soo doortay ee meeshaa jooga uu la hadlo si aan ugu diyaarino berinta iyaga laftooda inay suuragalta iyo kursigan oo kale ay yimaadaan saan ugu diyaarino marka waan isku dayaynaa xaqiiqatan dadka waxaana ku dhahnaa oan si marar fara badan aan samaynay inaan dhahno muslimiin maraykan ayaa nahay meeluma noqonayno marka waxaan rabnaa inaan ka shaqayno qaabkan ugu noolaan lahayn maraykanka anagoo muslimiina jaaliyada joogta ukna saas oo kale inay isweydiisaa maynaho ma noqonayno wayna noqonayso marka waxaa muhiima si lagu noolaan lahaa halka iyagoo muslimiina ina isweydiiya yacni aadiyad barnaamijka gabagabadiisii aan joogna
runtii waxaan malayna muddo aada u fog ayaan waddankii kasoo maqanna mushaakilaad aada u fara badan ayaa jira oo bulshada soomaali bulsho badan oo annaga nala mid ah jirtay oo iyagu dagaalla soo mareen sida ethiopia kamida rwanda kamida sudan baa kamida south sudan baa kamida kenya kamida uganda kamida wadamadii oo dhan way daawoobeen bulshadan soomaalina waa bulsho muslina maxaa u diiday bulshada soomaalidu in calamadan siyaasad maaha laakiin calamadan iyo waxaanay samaysteen maadaama bulsho muslim yihiin inay sida hadda meesha u wada shaqaynaysaa maraykanka oo kale inay bulshada soomaalida meel kasta ay wada shaqeeyaan oo ay dowlad saxa samaystaan oo dad walaalaa noqdaan oo ruwaandi iyo ay ku daydaan wadamadii intay dagaalameen 800 ilaa 900 oo kun oo dad iska laayeen haddana yurub iyo america maanta lamid a bulshadooda aanay soo qaxaynin oo ay dhulkooda joogaan marka maxaa ka qaldanaa sida bulshada soomaalidu oo ay arintaa iyada uga fakeri weyday bal inay daaweyso xanuunkii dhibaatada dadka soomaalida ku dhacay jacaale walaalo su-aal aad u fiican weeye waxaa dhici karta haddaad qofkale wejiyo qofas u jawaabo ana waxay ila tahay ninba bari hore wuxuu qoray buug marka buugga waxaa loo sameeyay hordhac marka hordhacii baa waxaa ku jirtay ummadu dhib ay ku jirto kama baxdo ilaa ay garato goortay gashay iyo say u gashay xaqeeda waa sidaa markaa dhibka aan ogaano goortaan gallay iyo sidii aan u gallay waxaan raadinaynaa xalkii ani marka waxaan isleeyahay inkastoo aanan ahayn ilahi wali laa taqnadu min raxmati illah naxariis ilaahay lagama quusto kana quusan mayno aan isleeyahay inaan wada saxa u socono bulshadeenu markii mashaakilaadka aan soo marnay xooggeedu wuxuu ahaa caburin haddana caburintii waxay qaadatay shaati qabiil shaatigii qabiilka ayaa maalinba marka nooc kale noqonaya waxaan isku laynay nantiyadii ood garanaysaa ree hebel ka kacay baan isu laynay ree hebeshii mudday socotay marka ree hebeshii muddo socotay waxaa soo baxay haddana magac kaleto la yahdo court of the union iyo magac diineed iyo al-shabaab ayaa soo baxay dhowr sana iyadee laisku laynayay dhowr sana laisku laynayay oo ree iyada lafteed markii loo dabagalo ayna shaati qabiil ka marnayn marka hadda dhowr sana yaa laisku laynayay dowlada ay noo yimid waxaa abuurnay haddana waxa maamul goboleed oo markaad si u fiirisay iyaga lafteed oo shaati qabiil aan ka marnayn yacni xaqiiqaduna waa sidaa ani marka waxaan isleeyahay maamul goboleedka laftiisu sidii dagaalkii maantiyadii qabiilka u guuldaraystay u shaqayn waayay sidii court of the union iyo al-shabaab iyo ka kacay iyo qarxintii magacadeeda ay u shaqayn weyday ayuu maamul goboleedkan u shaqayn doonay xaj markii xaqiiqa la cabiro waxa weeye ummad yaroo iyada dhanba 10 million 12 million badanas badina gaadaysa gobolladana qaabkaad ugta aan wada degannahay qaab qabariah gobolladaa lagu sii qaybiyo ma hoba inay saa gobollo taagan oo keligooda ma dowlad goboleed in la yidhaahdo inay saa usii jiri karto laakiin waxaan u malaynaya haddana waa isku day wey waxaase muhima waxyaabaha keenay marka waxa weeye weli maynaan isweydiinay dhibka inaha goortaan gallay saan u gallay taas weli way naga maqan tahay weli maynaan si sax arrintaas oga niqaashin welidood cilmiyeed wama gelinin taas waa qayb weeye qaybta labaada kaleeta anigu aan isleeyahay waxa weeye oo inu daba dheereeyay keena ummad waliba ducaalow waxay u baahan tahay oo ka saara dhibka waa hoggaan wey bulshada soomaali marka waxaa inagu dhacsan ama guda aan joogno ama dibad aan joogno hoggaan xuma ina haysato haddii ummaddu hoggaan fiican yeelato hoggaankaasi wuxuu samaynayaa waxa la yihahda vision iyo plan buu samaynaya qorshe ayuu samaynayaa qorshahaasa dadka in badani way usoo raaci marka waxa kale inagu dhacay waa hoggaan la-aan weeyaan waa hoggaan darro weeyaan waxaanse rabaa walaalo inaan idhaahdo gaar ahaan dadka galbeedka yimid ee arkay sida loo nool yahay ee arkay uk imise qowmiyado kala duwan baa ku nool in badan imise diimado kala duwan baa joogta in badan dadkaasoo marka sidaas u ixtiraamayaan aad iyo aad innagoo marka ummad yar ah isu wada eg ma oran isu wada eg isku wada diin ah inaan wax ka barno gaar ahaan dadkeena galbeedka intay wax ka bartaan inay dhaqan fiican ku celiyaan meesha aan ka nimid waxaanse hadda aan la kaftamaa marka qaarkood kuwa inta ka tegaya laftooda qabyaalada sii horiyada kuwa inta ka tegaya laftooda waxaa kaloo lagu kaftamaa oo la yidhaahda oo dhabaan ay ilatahay inay tahay soomaaliya 3 magaalo ayaa laga shidaa london minnesota iyo nairobi 3 magaalo ayaa laga shidaa 3 waa dibadda weye marka dadka london jooga ama uk ku nool hadday soomaalinimada dhab ka noqoto iyaga oo yidhahdaan wareedha markaan joogno uk ummado kala duwan baa la noollahay waad ujeedaa sida loo nool yahay
isku diin baan nahay isku nuq baan nahay isku walaal iyo sadex iyo sidii baan soo nahay waxa loo dhaxayaa ma jiro waxay aan wax wanaagsan intaan qaadna aan u geelaanahay meeshi qumada fatajaar rasaaso kale inay noqdaan marka inaan inagu dadkeena galbeedka yimid aan umada ku cilna dhaqan wanaagsan wada noolaansho is ixtiraam is qadarin aan ku celinno oo aan barno arrinta iyada ah waxay ila tahay taasa waxay noqonaysaa wax muhiima marka aan waxaan islaahay sida haddaan yeelno waxba inoo hagaagaya waana heli doonna insha allahu tacala aad iyo aad baad umahadsantay sheekh cabdiraxmaan muxuu yahay the final word aad doonaysa bulshada soomaaliyeed ama joogta united states ama qarbigaba iskale iyo dadkii soomaaliya soomaaliya joogo maxaad u daraysaa walaalo ducaalo waa wax wanaagsan waxaan dadkaa u daraya walaalayaalow haddaan guda joogno iyo haddaan dibad joogno ma kala maarano dantaydu waa dantaada dantaydu waa dantaada adiga taaduna waa tayda isku dan baan nahay isku doon baan saarannahay marka waxaan u baahnay inaan ka wada shaqayno dan soomaalinimo oo wadajir leh oo midnimo leh galbeedka ku badbaadi mayno haddaan kala qaybsanaano geeska africa ku badbaadi mayno haddaan kala qaybsanaano ilaahayna wuxuu leeyahay wactasimu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu dadyahu xadhiga ilahay wada qabsada oo ha kala tegina ilaahay wuxuu leeyahay walaa tanaazacu fatafshalu watadhaba riixukum dadyahu dad iskhilaafa oo iscolaadsada oo isnacaybsada ha noqonina oo marka awooddiini iyo dambinadiini ay tagto ay baabaado ha noqonina ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala wa ana hadihi ummatkum ummata waaxida wa ana rabbukum facbuduun fattaquun labadaba yacni anigu ilaahin baan ahay oo rabbi subxana wa tacaala idinkun ummaddaydii baa tihiin marka inaan rabno hal ummad baan nahay oo isku ilaaha isku dan ah isku nabi ah isku kitaab ah marka inaan fahamno wixii aan ku weynayn wada jir kalata ku heli mayno wixii aan ku weynayn walaalnimo kala qaybsanaan ku heli mayno wixii aan ku weynayn isjacayl isnacayb ku heli mayno waxaan ku weynayn soomaalinimo reer hebelnimo ku heli mayno dadka inaan sidaas aan gaarsiino insha allahu tacaala aad iyo aad baad umahadsantahay kaasi waa cabdiraxmaan shariif maxamed oo nagu soo booqday studio Carlson TV ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee magaalada London waxaan rajeynayaa insha allah inaan dib u kulmi doono inta ka horeysa waa anigoo ducaana oo caawidii soo daadihinaya barnaamijka gurmad waxaan ku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu hase yeeshee waxaan mahadgaar u celinayaa maxamed cali oo ahaa farsamayaqaankii barnaamijka gadaal igala waday aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal intaan dib u kulmi doono sidaa iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu